kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada daawadayaal wararka galabnimo ee jarnaalka Anfac Media. Waa galabnimo talaada ah, taariikhduna waa 1-20-9-2020. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga Tigreega TDF ayaa waxay sheegayaan in deegaano kale oo muhiim ah ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada ee dalkaasi. Faahfaahinta dagaaladaasi warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay inay cunaqabateen dhinaca hubka ah ay ku soo rogtay waddamada Itoobiya iyo Eritrea. Dalka Suudaan waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa waxa uu sheegay inay la fashiliyey afgembigaasi. Faahfaahinna waa uu ka bixiyey ilaa iyo 40 sargaal ayaa loo soo xilxiray, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen afgembiga, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dalka iyo dibaddaba laga soo abaabulaya. Dhinaca Soomaaliyana daawadayaal waxaad warkeenna ku maqli doontaan hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo warar aynu helayno ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble lagu cadaadinayo inay wax badan uu ka tanaasulo si asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isugu soo dhowaadaan isla markaasina meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Waqooyiga dalka Itoobiya weli waxaa halkoodii kasii soconaya dagaalada adag ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Colaadda ayaa xarkaha goosatay, labada dhinac ayaa isku daalay, xaaladduna waxa ay maraysaa meelihii ugu adkaa iyada oo dhinacyadu wax guul ah oo rasmiya ay kala gaari la'yihiin, isla markaasina dagaaladu ay ka soconayaan deegaanadii ugu badnaa oo ka mid a gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Canfarta ee isla dalkaasi. Koonfurta gobolka Walloyla, waqooyiga ilaa iyo koonfurta Gondar ayay dagaaladu mashaqeeyaan, xaaladda ayaana faraha ka baxday. Labada dhinac ayaana horumar iyo guulo kala sheeganaya, inkasta oo aysan jirin horumarro si rasmi ah u muuqda oo dhinacyadaasi ay bannaanka soo dhigeen. Dagaalada ugu adag ayaa hadda ka socda koonfurta Gondar ilaa iyo koonfurta gobolka Wallo, waxbana la iskuma reeban, waxayna wararku sheegayaan in dhinacyadu awooddii ugu dambeysay ay adeegsanayaan, iyada oo dhinac walba awooddoodii ay isugu keeneen. Dhinaca gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya waxaana fududaaday dagaaladii ka soconaya dhinaca deegaanka Canfarta. Xoogaga Tigreega ayaa la sheegay in lagu jabiyey maalmihii u dambeeyey dagaalo ka dhacay gobolka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya, kadib markii diyaarado ay duqeymo xooggan u geysteen, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada oo iskaashanaya iyaguna weeraro xooggan ay ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega ee ku sugnaa gobolka Canfarta. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa waxay ka socdaan deegaanada lagu kala magacaabo Arabmeekad, Dhibirbeego, Jekaro iyo deegaamo badan oo ka tirsan deegaamada lagu magacaabo ama dhulka Geyin loo yaqaano oo ka mid ah deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigreega ayaa waxay sheegeen in inta badan aagaasi ay iyagu maamulayaan, waxayna xuseen inay horay ay u sii wadayaan duulimaadkooda ku aadan qabsashada gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, oo ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gebi ahaanba gacanta ku dhigi doonaan. Tigreega ayaa waxaa la sheegaa in 60% ka mid ah deegaanka Axmaarada ay iyagu hadda gacanta ku hayaan. Kale ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanada ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen degmada lagu magacaabo Meekad, balse ila wareedyo aagaasi ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in deegaamadaasi gaar ahaanna inta u dhaxaysa Gaashaana ilaa iyo Gasay dagaaladu ay ka socdaan oo aan hadda la odhan karin cid hebel ama dhinacaasi ayaa gacanta ku dhigaya, balse meelaha qaar ayaa lagu kala awood batay, waxaana suurtagal in ciidamada dowladda iyo kuwa kaabaya ay meelaha qaarkood ku jabiyeen ciidamada Tigreega. Khasaaruhuna waxa uu yahay mid aan la qiyaasi karin oo xadda ka baxsan. Dadka halkaasi ka ag dhowaya waxay sheegayaan in lagu soo baxayo meelo ka mid a meelihii ama la arkayo meelo ka mid a meelihii lagu dagaalamay oo kumanaan meyd ah oo ilaa iyo hadda aan la aasin ay daadsan yihiin. Si kastaba ha noqotee, dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada ee u dhexeeya xoogaga Tigreega iyo ciidamada dowladda ayaa ah kuwa aan la saadaalin karin. Meesha ay ku dambayn doonaanna aan la aqoon, maalinba maalinta ka dambaysana
dhacdana waa ay sii cuslaanayaan. Deegaamo horle ayayna dariirtu ku faahaysaa. Xoogaga Tigreega ayaa la sheegayaa inay maalmahani ay ka faa'iidaysteen colaad ka dhex qarxday ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada kasoo jeeda deegaanka axmaarada, gaar ahaana kuwa faana loo yaqaano oo ku dagaalamay gobollada Goondar iyo sidoo kale gobolka Wallo, gaar ahaana meel aad ugu dhow magaalada DC, ayaa waxaa la sheegay inay ciidamada faana oo ay kaabayaan milishiyaad qoomiyadda axmaarada kasoo jeeda inuu dagaal xoogani uu dhex maray iyaga iyo ciidamada milatariga oo ay la socdaan kuwa deegaanada kale ee dalka Itoobiya laga keenaya. Axmaarada ayaa waxay isku dayeysaa inay safka hore ay geliso ciidamada deegaanada dalka Itoobiya laga keenay iyo milatariga, iyaguna ay milkiilayaal noqdaan oo ay daba joogaan. Intaasi kadibna haddii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanadu dagaalada lagu soo jabiyo ama ayba soo cararaan in ay iyagu toogtaan oo dhinac walba xabad ay kaga socoto ciidamadaasi. Sidaasi darteed ayaa khilaaf halkaasi ka soo bilowday. La sheegay inay dagaal xooggan oo in badan la kala celinayay marar horena si sidan ka sahlan usoo dhex maray inuu ka dhex qarxay labada dhinac. Ilaa iyo shalay dagaaladu waa ay soconayeen, balse maanta wax faahfaahin oo ku aadan dagaaladaasi ma aynaana soo gaarin. Balse sida xaqiiqada ah, haddii dhinacyadu ay dagaalameen iyaga dhexdooda oo aminaadu ay meesha ka baxdo, waxaa xaqiiqa ah inayna kalsooni dambe oo buuxda aan dhaqso loo heli doonin. dhinaca kale dalka Suudaan, daawadayaal, waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay. Afgembiga dalka Suudaan ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inay la fashiliyey iyadoo ay ku sugteen qolyaha afgembiga sameynaya inay gebi ahaanba ay la wareegaan dalkaasi, ugu yaraana 40 sargaal oo la tuhunsan yahay inay ay ku lug lahaayeen afgembiga fashilmay ee saaka ka dhacay dalka Suudaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdug oo hadda shir degdeg ah la yeeshay golaha wasiirada iyo laamaha ammaanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay lasoo afjaray kooxaha rabay inay waddanka ay qalalaase geliyaan. Sidoo kalena af ayaanu hadlay milatariga dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay inay lasoo qaqabtay inta badan saraakiishii ka dambeysay afgembiga, kuwii baxsadayna lagu dabaajiro. Dalka Suudaan waxaa ka taliya xukuumad ku meel gaara, taasi oo isugu jirta xukuumad shacab iyo sidoo kale mid milatari. Iskudaya afgembi ee saaka ka dhacay ayaa waxa uu abuuray khalkhal ballaaran oo lasoo dirsay shacabka dalkaasi, iyaga oo maanka ku haya afgembigii xilka looga tuuray madaxweynihii rug cadaaga ahaa ee dalkaasi inta badan soo xukumayay Cumar Xasan Albashir. Ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdug ayaa waxa uu yidhi waxa dhacay saaka waxa uu ahaa afgembi abaabulan oo ay sameeyeen kooxo isku xidhan kuna sugan gudaha dalka Suudaan iyo dibadda intaba, balse kuwaasi sharciga ayaynu hor keeni doonaa, waa ayna fashilmeen, mid ayaynuna u garanhaynaa. Dhammaanba cidii ku lug lahayd afgembiga la doonayay inay mar kale khalkhal lagu geliyo oo lagu burburiyo dalka Suudaan. dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa shaki looga qabaa inay ku lug lahaayeen arrinta ku aadan afgembiga fashilmay ee dalka Suudaan ka dhacay. Inkastoo mas-uuliyiinta dalka Suudaan aysan ka hadlin arrimahaasi, aysanna ilaa iyo hadda cid ay si toosa u magac dhabeen aysan afgembigaasi u aanayn. Haddana waxaa la ogyahay inay waddanka Itoobiya iyo sidoo kale midka Suudaan u dhexeeyo khilaaf aad u xoogan oo dhinaca xuduuda ee gobolka ay ku muransan yihiin ee Alfashaqa salka ku haya, waxaana waayihii u dambeeyeyba sii badanayay xiisadda Itoobiya iyo Suudaan kadib markii milatariga dalka Suudaan ay gacanta ku dhigeen dhul badan oo ka mid ah gobolka Alfashaqa ama 900%, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku eedeysay inay ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ay gudaha ugu jiraan dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana dhowaanta diiday dhexdhexaadin la doonayo in uu sameeyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdug uuna u sameeyo xoogaga Tigreega ee ka dagaalamaya waqooyiga iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. War ka soo baxay xilligaasi xafiiska Abiy Axmed oo lagaga jawaabay abaya arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ayba iyadu ciidamadeedu ku jiraan gudaha dalka Itoobiya ayna caqabadaha iyo buuqa ay ka mid yihiin, sidaasi darteed inaysan jirin wax dhexdhexaadina oo ay Suudaan ka sameynayso gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, toddobaadyo ama hal toddobaad ka hor ayaa diyaaradda Itoobiyan Airlines waxa ay ka dejisay magaalada caasimada dalka Suudaan ee Khartoum hub la sheegay inuu sharci darro yahay, kaasi oo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ay sheegeen inay hub lagu soo xaqiiqiye diyaaradda Ethiopian Airlines ay halkaasi ku qabteen, isla markaasina la doonayay in hubkaasi lagu khalkhal geliyo amniga dalka Suudaan.
dhinaca kalena dowladda dalka maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay cunaqabateyn hubka ah ay ku soo rogtay etoobiya iyo eritreya maanta laga bilaabo ayay dowladda maraykanku sheegtay inay cunaqabateyn dhinaca hubka ah ay labadaasi waddan saaran tahay waxaad moodaa inay la dadejinayo cunaqabateynaha kala duwan ee la saarayo etoobiya iyo eritreya keliyana maaha shirkadaha maraykanka ee waddan kasta oo maraykanka iskaashi military la leh ayay mamnuuc ka tahay inay hub ama tiknolojiyad hubka uu ka iibiyo ama uu ugu deeqaba waddamada etoobiya iyo eritreya waxaa la sheegayaa in ujeedka ugu weyni uu yahay turkiga oo ka tirsan naato ayna iskaashi ciidan iyo qalab leeyihiin maraykanka in la rabo in lagu xakameeyo si aysan dharoonis aysan uga gadin dowladda etoobiya amaba aysan ugu deeqin dhanka kale ergeyga bariga afrika u qaabilsan dalka maraykanka ayaa maanta magaalada ankara waxa uu kula kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha turkiga inkasta oo aan la faahfaahinin waxa ay ka wada hadleen haddana wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay ay ka wada hadleen xasiloonida bariga afrika dhanka kale ra-iisul wasaaraha etoobiya kornel abiy axmed ayaa waxaa la sheegay inay shir uu la galay golihiisa nabadgelyada oo ka kooban taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale dhowr wasiir oo muhiim u ah xukuumaddiisa waxa uuna sheegay inay xaaladda nabadgelyada waddanka laga arrinsaday lana bixiyey amarro cusub ma uusan sheegin nooca amaradaasi ay yihiin la bixiyey ilo wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan inay weerar cusub oo wadajir ah ay etoobiya iyo eritreya ku qaadi doonaan xoogaga tigreega dowladda eritreya ayaa saddex maalin ka hor war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay weerar toosa oo aan gabasho lahayn ay ku qaadayso gobolka tigreega ayna ku qabsanayso magaalada caasimadda gobolka tigreega ee maqala eritreya hadalkii ugu horreeyey ee cad ee babliga ee ay soo saarto ayuu noqonayaa qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka eritreya siyaasi afawarqi dhinaca soomaaliyana daawadayaal wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan inay socoto dhexdhexaadin xooggan oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhexdhexaadinta halkaasi laga wado wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan sida tan xasanow si ka duwan maamulada kale waxaa liiska soo saaray labada siyaasi ee ugu sarreeya reer waqooyiga ee ku jira dowladda federaalk waa guddoomiyaha baarlamanka waqtigiisu dhammaaday gaar ahaan aqalka sare cabdixaashi cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed liiska lasoo saaray waa ilaa afar iyo toban murashax waa afar iyo labaatan murashax aan idhaahde afar iyo labaatanka murashax waxay ku tartami doonaan koob iyo toban kursi laba kursi oo ka mida waxaa loo xiray dumarka oo keliya halka kursiga koowaad loo xiray cabdixaashi cabdilaahi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka federaalk ee waqtigiisu dhammaaday taasoo ka duwan liisaskii kala duwanaa ee maamulada ay soo saarayaan marka loo tartamayo xubnaha aqalka sare sidoo kale liiska waxaa ku jira xubno hadda ka mida golaha wasiirada waxaana ka mida wasiirka dastuurka saalax axmed jaamac iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta cusmaan obokor dube sidoo kale waxaa liiska ku jira xubno ay ka mid yihiin rofesor cabdi ismaaciil samater iyo rofesor maxamed maxamuud allabari waxay la tartami doonaan oo liiska kula jira in la yidhaahdo cabdiraxmaan cusmaan cali sidoo kale tartanka gabdha haddaan eegno hal kursi waxaa ku tartami doonaa bilaal idris waxaan idhaahde kursi ay gabari ku jirta waxaa ku tartami doonaa bilaal idris cabdilaahi iyo saynab axmed boqore kursiga kuraasta dumarka oo keliya loo xiray haddaan fiirino xasanow waxaa ku tartami doonaa kursiga koob iyo tobanaad muna cumar xasan oo ah hadda gabadha aqalkaasi ku matalaysay kursigan waxaa la tartami doontaa naciimo xasan xaaji maxamuud iyo sidoo kale sucaad xasan maxamed kuraasta kale lagu tartami doono dumarka waxaa ka mid a kursi iyana ay ku tartami doonaan laba gabdhood oo la kala yidhaahdo deeqa xasan xuseen iyo hodan abukar xuseen xasanow war kale oo goordhoweyd isoo gaaray wuxuu sheegayaa in shir u socdo xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ila ku dhowdhow shirkaasi waxa ay b b c da u sheegeen in xubnaha guddiga ay wadahadal ka gelayaan arrinta ku saabsan in kursi loo xiro hal qof oo keliya taas oo macnaheedu ay tahay in ay dood gelinayaan kursiga loo xiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka federaalk ee waqtigiisu dhammaaday cabdixaashi cabdilaahi xubno ka tirsan guddiga oon la hadlo waxay sheegeen in wadahadaladu socdaan laakiin ay dood u tahay inaan la ogolaanin in hal qof loo xiro kursi keliya ay tahay in ugu yaraan laba qof ay ku tartamaan kursi kasta oo la rabo in loo tartamo xasan
وتي إبراهيم دنك كله واحد شر ورش شيء يين وان وان مركز اللي قدح وضو مدحوين محمد عبد الله فرماجي الرئيس الوزراء محمد حسين رابلة وياهم بقية لف كده شر ومركا أرنتا محين كوجنا هاي لحد وحنا تيجي أو لجاري يسوس وين تلا بدرنا مشرتو إلا حدنا ليس مسور فريسين مدحوينها إيو رئيس الوزراء تن إيو مركب وده هذا لدو أي بروبرين لبيا تبان كي بشي سبتمبر سنة كان لبدا كل إيو كوبي لباتن كمركا سودا قال لا إيو ذين مدحوين ياشا كونفور قلب إيو قل مدوك أي مركب دم بي قول درا كل ما ذين حذين كي أي بشو أحيد لبيا تبان كسبتمبر لكن بدا لكري أو أي وذين شري إلا هذين هوري gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waqtiga soo dhamaaday maxamed mursa sheekh abdirahmaan iyo madaxweynaha galmudug axmed abdi kariye qorqor iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa wali ilaa hadda lagu guuleysan in labada dhinac la isoo horfariisiyo ay ka wada hadlaan waxyaabaha khilaafkooda markoodii horeba dhaliyeyba taasina waxa la leeyahay waxay keentay in labada xafiisba ay ku adkaystaan go'aanadii ay hore u gaareen ilaa ku dhowdhow labada xafiisba waxay BBC da u sheegeen in ilaa hadda aan lagu guuleysan in lagu qanciyo labada dhinac in ay isfar faristaan oo ay wada hadal dhab ka galaan waxyaabaha markoodii horeba khilaafkoodu ka bilaabmay isku jirtay xilka qaadista iyo magacaabista xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay'adda sektoonka qaranka.